wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogga dowladda ee ku soo gudbinno warbixinada caalamka ee degel kasta saaxiibyaal warbixintan waxaan idinku daaro gudoornaa wadamada khaliijku miyay ka faa'iidaysanayaan xiisadda baabulmandab iyagoo uga mahadcelinaya kooxaha xuutiyiinta ee dalka yeman weerarada militariga ay ku hayaan maraakiibta israa'iil iyo kuwa reer galbeedka waxaana sidoo kale warbixintan guud ahaanteed aan idinku dhex geyn doonaa wadamada khaliijka ee shidaalka soo saara sida weerarada xuutiyiinta ay u kala saameeyeen saameynta ugu xun waxay ku yeelatay imaaraadka carabta halka sacuudigu ay tahay midda ugu nasiibka badan ee aysan saameynayn weerarada militariga ee xuutiyiinta maxay tahay sababtu iyo inta kale macluumaadkani u diyaar garooba tan iyo bishii oktoobar 31-deedii xuutiyiintu waxay bilaabeen howlgaladooda militariga ee badda cas markii ay ku dhawaaqeen in qayb ay ka qaadanayaan si looga hortago dulmiga iyo sidoo kale gadoominta mariga gaza kadib markii maamulka israa'iil ay bilaabeen dagaal xasuuqa oo ka socda bariga gaza oo bilowday toddobaadkii bishaasi weerarada xuutiyiinta iyo hakadgeliyay issocodka maraakiibta mara baabulmandab waxay saameyn ku yeesheen ganacsiga caalamiga ah gaar ahaan howlaha gaadiidka shidaalka saameynta caalamiga ee ka dhalan karta ayaa inta badani lagu tilmaamay inay la xidhiidho qiimaha qaaliga ah ee gaadiidka iyo caymiska isaga kala goosha badeecadaha badda taasoo sahlaysa inay dib soo laabtaan sicid bararka oo aad u sarreeya oo sidoo kale keeni karta burbur weyn oo soo gaadha dhaqaalaha caalamka kor u kaca qiimaha gaadiidka ayaa laga yaabaa inuu yeesho saameyn xun laakiin dhibaatadana ayaa laga yaabaa in faa'iido ay u abuurto dalalka saliidda soo saara oo ay ku jiraan wadamada khaliijka carabta kooxaha xuutiyiintu waxay si istaba jooga ay wacad ugu mareen inay beegsan doonaan maraakiibta ay leeyihiin ama ay maamulayaan shirkadaha ka diiwaangashan israa'iil si ay ula midoobaan kooxaha xuutiyiintu falastiiniinta waxayna ku baaqeen dalalka inay kala baxaan muwaadiniintooda ee ka shaqeeya maraakiibta ee ka diiwaangashan israa'iil weeraradaas ayaa sii socday ee ka dhanka maraakiibta oo kooxaha xuutiyiintu ay sheegeen inay ka hortageen 31 tiro badan oo maraakiiba oo ku sii jeeda israa'iil badda cas baabulmandab iyo badda carabta howlgallada ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa ku dhawaaqidii xuutiyiinta 29-kii bisha noofembar markii markab xamuulka qaada oo lagu magacaabo kalagsi oo uu leeyahay ganacsada israa'iila ay ku qabsadeen badda cas kaas oo ilaa maantadan ay haystaan iyadoo la geeyey xeebaha dalka yeman weerarada ugu dambeeyey waxaa sidoo kale shaaca ka qaaday si istaba jooga hay-adda ganacsiga badaha ee dalka ingiriiska oo la socota dhadhaqaaqyada ee badaha caalamka taladadii oo ku baagnayd 26-kii ee diseembar qiyaastii maalin ka hor markaas oo ay sheegtay inay heshay warbixin ka soo baxday markab lagu weeraray meel 6 nautical mil u jirta degadda xudayda ee dalka yeman iyadoo intaa ku dartay in qarax laga maqlay markabkani waxaana la arkayay gintaallo oo ku daadanaya meel 4 mayl u jirta goobta markabkan uu ku sugnaa howlgalladan ayaa keenay dhowr shirkadood oo waaweyn oo la xidhiidha konteynarada inay joojiyaan safaradooda ee maraakiibtooda ay ku adeegsan jireen badda case ilaa iyo amar dambe si ay uga fogaadaan inay la kulmaan khataraha sii kordhaya ee uga imanaya kooxaha xuutiyiinta iyo in maraakiibtooda gacanta ay ku dhigaan kooxaha xuutiyiintu baabulmandab waxaa weerarada xuutiyiinta ka dhigaya mid aad khatar u ah waa inay joojinayaan socdaalka xitaa qayb iyadoo loo marayo marinka baabulmandab baabulmandab waa marin ciriiri ah oo u dhexeeya afrika iyo sidoo kale jasiiradda carabta waana marinka badda cas ee badweynta hindiya kaas oo in ka badan ay maraan 12-15 boqolkiiba mugga ganacsiga ee badaha taasoo u dhigan 85 boqolkiiba wadarta ganacsiga ee caalamiga ah marinbiyoodkan waa mid ka mid a marinbiyoodyada ee ugu muhiimsan dunida ee laga soo dejiyo badeecadaha caalamiga ah ee laga soo raro badda gaar ahaana saliidda ceydhin iyo shidaalka ee laga keeno gacanka oo ku sii jeeda badda ee mediteraneanka iyagoo sii maraya kanaalka suweys ama sidoo kale dhuumaha sumeed marka laga soo tago badeecadaha ee ku socda aasiya oo ay ku jiraan saliidda ruushka baabulmandab ayaa ballaciisu yahay 30 kilomitir oo cidhiidhi ah taasoo ka dhigaya dhadhaqaaqa booyadaha mid adag oo ku kooban 2 kanaal shixnadaha soo gelaya iyo kuwa dhoofaya oo ay kala soocaan jasiiradda berim habka keliya ee waddadan loo mari karo iyo hadda maraakiibta ku qasbaya inay adeegsadaan waddo ku taalla koonfur afrika oo ah cidhifka koonfureed ee qaaradda afrika iyadoo qaadashada ay ka dhigan tahay waddadani inay keeni doonto qarash badani gaadiidka oo aad u sarreeya iyadoo ay ku wacan tahay wakhtiga dheer ay ku qaadanayso isticmaalka shidaalka
waxa kale oo laga yaabaa in waxa ugu muhiimsan ee soo mara baabulmanta ee Aasiya ila iyo Yurub uu yahay shidaalka oo gaaraya 25% saliidda dunida sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay'adda ganacsiga iyo horumarinta qaramada midoobay dahabka madow wuxuu ka soo gudbaa wadamada khaliijka ila kanaalka Suez isagoo sii mara mareyka baabulmanta kadibna wuxuu isu gudbaa Aasiya iyo Yurub natiijo ahaan sicirka saliidda ayaa sii waday inuu gaaro faa'iidooyin toddobaadlaha ilaa iyo dhammaadka Oktoobar sida sheegtay wakaaladda wararka Mareykanka ee Bloomberg sarkaca ugu dambeeyay ee saliidda ayaa ahaa December 26-keedii markaasi oo qiimaha saliiddu uu kor u kacay ku dhawaad 300% weerarada xuutiinta ee soo cusboonaaday awgii December 17-keedii warkeyska dhaqaalaha ugu caansan ee Britain ee The Economist wuxuu yidhi marka loo eego khatarta sii kordhaysa ee curyaaminta maraakiibta iyo dilka shaqaalahooda baabulmandab warshadaha maraakiibta caalamiga ah waxay u wareegayaan xaalad degdega The Economist ayaa aaminsan in weerarada saameyn weyn ay ku yeelan doonaan kuwaas oo ugu muhiimsan yihiin saameynta dhaqaalaha dunida iyo wadamada gobolka iyo sidoo kale halista kororka ee militariga bariga dhexe wuxuu sidoo kale sharaxay wargeyska ingiriiska in khatarta dabada dheeraata ee maraakiibta ku sugan maribyoodka ay sare u qaadi doonto qiimaha ganacsiga taasoo keeni doonta inuu qarashku kordho haddaba marka ay jiraan dhibaatooyinkan ballaadhan wadamada khaliijku ma ka faa'iidaysanayaan haddiise ay ka faa'iidaysanayaan maxay tahay sababtu laakiin dhibaatadana ayaa laga yaabaa in faa'iido ay u abuurto dalalka saliidda soo saara oo ay ku jiraan wadamada khaliijka carabta sababtoo ah dakhligooda kordhay oo kor u kacay qiimaha saliidda waxaana xasuusin mudan in markasta oo qiimaha saliidda uu kor u kaco wadamada saliidda soo saara ay ku weyihiin wadamada khaliijka ay ka heli doonaan faa'iidooyin ballaadhan oo lacag caddaana si kasta ha ahaatee khabiir dhinaca dhaqaalaha oo ku takhasusay arrimaha saliidda iyo tamarta Amir Al-Shubaki ayaa sheegay in dhowr wadan oo khaliijka ay la kulmi doonaan qarsho dheeri ah si saliidda iyo gaaska ay u geeyaan Yurub Al-Shubaki wuxuu intaa ku daray wareys uu siiyey wargeyska Khaliij Online qayb muhiima oo ka mid a dhoofinta saliidda Imaaraadka Carabta waxay tagtaa qaaradda Yurub sidaasi darteedna culaysyo dheeri ah ay ka iman doonaan qarashka gaadiidka beddelka koror ku yimi saliidda ceydhin iyo qiimaha sida laga soo xigtay falanqeeyaasha ganacsiga ee dhinaca badaha Sacuudi Arabiya waxay ka nasiib wanaagsan tahay Imaaraadka Carabta dhinaca sacuudigu waxay leedahay dhuumo shidaala oo ka soo baxa magaalada Abqiiq oo taga dekedda Yumba ee badda Casi waxaana ay ka soo dhoofin kartaa dekeddani halkii shidaalkeeda uu ka soo tallaabi lahaa xeebaha dalka Yemen khabiirka dhaqaaluhu wuxuu tilmaamay in boqortooyada dekeddan ay ka soo abaabuli karto maalintii ilaa 5 milyan oo foosto taas oo ka badan baahida ay u dhoofiso wadamada Yurub sidaas awgeedna waxaa la odhan karaa waxay ka faa'iidaysanaysaa korkaca qiimaha ee ceydhin dalka Sacuudiga iyadoo wax qarasha oo gaadiidka usan kaga bixin si la mid aragtidaasi Munir Seftin oo dhaqaalayaan ayaa yidhi wadamada saliidda waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan korkaca ee qiimaha ceydhin laakiin badelkeeda waxay la kulmi doonaan dhibaatooyin la xidhiidha korkaca ee qarashka gaadiidka ilaa hadda weerarada xuutiyiintu kuma wajahna wadamada gobolka oo ay ku horayaan wadamada saliidda soo saara balse weeraradoodu waxay ku wajahan yihiin wadamada reer galbeedka ee xiriirka iskaashiga ganacsiga maraakiibtoodu ay la leeyihiin Israa'iil waxayna uga mahadcelinayaan wadamada khaliijka ee saliidda soo saara in weerarada xuutiyiinta aysan wax saameyn ku yeelan karin maraakiibtooda ee saliidda sida ay ku sii jeeda wadamada Yurub laakiin ay saameynayaan maraakiibta reer galbeedka oo inta badan soo mara dekedaha ee Israa'iil in la beegsado maraakiibta ku sugan badda Casi waxay kor u qaadaysaa qiimaha shidaalka kadibna waxaa kor u kacaya qiimaha gaadiidka ee badda guud ahaan sidoo kale waxaa kor u kacaya sicir bararka dhammaantood arrimahana waxay ka muuqan doonaan dhaqaalaha caalamiga haddii wadamadu ay yihiin kuwa shidaalka soo saara ama haddii ay yihiin kuwa saliidda aan lahayn falaqayaasha ayaa sheegay in sicir bararka markaasi kadib uu keeni doono hoos u dhac ku yimaada dalabka shidaalka taasna waxay saameyn taban ku yeelan doontaa dalabka shidaalka soo saara wuxuu tilmaamay in qarashka dheeriga ee maraakiibta ee loo sii marayo marinada ee Koonfur Afrika u dhexeeyo ilaa iyo 400,000 ilaa iyo 1 milyan markabkiiba waxaana intaas sii dheer iyadoo qiimaha lagu karaynayo booyadaha shidaalka sida qiyaastii 2 milyan oo barmiil ka hor inta aysan bilaaban xiisadda lagu weerarayo maraakiibta badda Cas ay ahayd $40,000 haddana tiradana ayaa gaadhay 60,000 maalintii
sidoo kale wadamada carabta ee khaliijka iyo uga mahadcelinaya kooxaha xuutiinta weerarodooda in gudahaan meesha ay ka saareen maraakiibta ka diwaan gashan Israa'il iyadoo ka hor inta ay soo saareen kooxaha xuutiinta bayaankooda ee ku soo rogeen maraakiibta ku sii jeeda Israa'il ay soo saareen awaamir oo gudahaan lagu beegsanayo maraakiibta Israa'il ee adeegsanaya badda cas badda carabta iyo baabulmandab hadda wadamada carabta maraakiibtooda sidoo kale waxay buuxin karaan booska maraakiibta ee Israa'il maaha maraakiibta ku sii jeeda Israa'il laakiin waxay ka faa'iidaysanayaan maraakiibta shidaalka ka qaadaya wadamada khaliijka oo geynaya yurub halka Israa'il ay dhaqaale ugu weyn ka heli jirtay inay leedahay qaar ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn oo ay maalgeliyaan wadamada reer galbeedka ama xidhiir la leh kuwaas oo ahaa inta badan maraakiibta ee shidaalka ka qaada wadamada khaliijka taasina waxaa soo afjaray weerarada xuutiyiinta